habhada ka dagaalanta waqooyiga wadanka itoobiya ee t b l ayaa weli si wado dhulballaadhsi ballaadhan kadib markii ay dib wala wareegeen caasimada gobolka eemakale oo ay kala wareegeen ciidamada federaalka ee wadanka etoobiya mucaaradka ayaa hadda galay magaalada shire oo qiyaastii boqol iyo afartan kilomitr oo u dhiganta sagaashan meyl u jirta waqooyi galbeed si ay sheegeen saraakiisha qaramadii midoobey ciidamadii eritaria ee taageersaana ciidamada itoobiya ayaa waxay goor sii horreysay isaga baxeen magaaladaasi dowlada wadanka etoobiya ayaa gobolka tigreyga u dhawaaqday xabajoojen

raisul wasaaraha wadankaasi u halkaas ciidama u diray si hogaanka gobolkaasi meesha looga saaro kudhawaaqinta arintaas waxay timid xili goobjoogayaal ay sheegeen in ciidamada kasoo horjeeda dowlada federaal e itoobia ay joogaan wadooyinka caasimada ee gobolkaasi eemakale dhammaan dhinacyad ayaa waxaa lagu eedeeyay inay geysteen dilaal badan iyo xadgudiyo ka dhana xuquuqda aadanaha dagaalkii udhexeeya jabhada ka dagaalanta waqooyiga etoobia ee t ee ciidamada federaak etoobiaayaa waxaa ku dhintay dadka badan kumanaan kunoo qof inka badan laan milyan ruuxlagusoaa inay ku barakaceen kadhuwaad sadex boqol ee katan kalena waxaa ku dhacay macluul dagaalka ayaa bilowday bishii nofembar ee dabayaaqadii sanadkiilabadi kunlabaatankii markii falagada t b ay diideen dib uhubeyn siyaasadeed oo ay qabsadeen saldhigi ciidan ciidamada dowlada federaalk itoobia ayaa la wareegay magaalada makale dabayaaqadii isla bishaasi ciidamada t b ayaa qabsaay magaalada makale waxayna wadooyinka kasocda dabaaldege lagu soo dhaweynayo ciidamadaasi taasi oo saraakiisha dowlada federaalk itoobia ku khasabtay ina alkaasi iskaga cararaandadka degaanaaya aoobwayiay bard xii asitaan calanka gobolka tigre-g sio kale waxaa jira warar sheega in dagaalkuudhexeey ciidamada fedra etoobia iyo uwa t b lfka soda banaana ore caasimaa makale afayeenka jabhada oreynta tigreygayaa wawarbaahinta usheegay magaalada a haatan gacantu ku jirto xaalaa dama ritrawlimacadda inkastaoo qaar kamida dadka degan magaaladasi shira ay sheegeen wakaalada wararka ee rtres inaratiyana a umuuqdaan inay u siqanayan dhanka waqooyi jabhadda ayaa waxa haatan gacantay ku haysaa inta badan gobolka tigrey siay sheegtay hay-adda cilmibaarista ee international crisis group war-saxaafadeed kasoo baxay dowlad goboleedka qaran ee tigrey-ga ayaa waxaa lagu sheegay in guula cajiiba laga gaaray dagaalka iyadoo la sheegay in makale ae haatan ku jirto gacan xoogaga difaaca tigrey waxay gu baaqeen dadweynaha iyo ciidamada mucaaradka inay feejignaadaan ilaa tigrey gebi ahaanba laga saarayo ciidamada qabsaday ee federaalka etoobiya hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan toddoba dolar oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig siddeed eber siddeed afargees ama xidig laba eber laba afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga somalilan